السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان صحابة سوق قلا صحابي. maanta waxay ka shidan tahay live Facebook ay ka shidan tahay. waxaan ka hadli rabaa barnaamijyo xasaasi ah oo quseeyo gobolka markaan dhaho most of you waxaa dad badan oo idinka yaqaana jiro gobolka sidiisaba waa in loo sheegana aan u baahnayn ama tafaasiil dheeraad kalena aan u baahnayn. marka asxaabta Facebook aan saaxiibaha ku nahay friendska galab wanaagsan. waa 11 bisha Abriil I think galab jimco weeye maasha Allah oo sabti soo galayso. maanta waxaan ka hadli rabaa akhbaaraad xasaasi ah. live kana sababtaan u soo galay baa waxaa ka mid ah in macnaha arrinta xasaasiga aan rabo inaan ka hadlo awgeed aan u soo galay. qodobka oo aan ka hadli rabana waa hal qodob oo ah qodobka meesha ku qoran. waa dhammaantiin waa u wada jeedaan saaxiib yaal soo dhawaada. haddaan marmar aan saan maxaad ugu hadlayna maay baan ku tarax tagay. haddii maay aan ku tarax tagana dee iga raali noqda asxaabta Facebooka. qodobkeena dooda maanta aan ka wada hadli rabno waa sidaad aragtaan waa qodobka meesha noogu qoran asxaabey ama aad u wada jeedaan dhammaantiin asxaabta saaxiibaha aan ku nahay Facebooka. qodobkeena dooda maanta waxaa waaye waad kanaad aragtaan waa maxay sababta loo xureyn laayahay gobolka Jubbada Dhexe. waa maxay sababta loo xureyn laayahay gobolka Jubbada Dhexe. marka waa qodobka dooda aan ka wada hadli rabno galabta. waa qodob aad iyo aad xasaasi u ah. qodobkan hadda aan rabo inaan ka hadlano waa qodob badan oo aan Facebook saaxiibo ku nahayna danaynayo dan ugu jirto in macnaha qodobkaas laga hadlo. marka soo dhawaada asxaabteeda Facebooka saaxiibadeeda qaaliga ah. waa wax anaga noo wada muhiim ah, waa wax anaga noo wada dan ah haddaynu nahay shacabka ka soo jeedo gobolka Jubbada Dhexe. maadaama aan anaga dhanba Soomaali aan wada nahay laakiin sida aan ula soconaba nin walba meel bay bugtaa. insha Allah nin walba meeshay uu ka bukana Allah ugu boogdheeyay insha Allah daawana Allah ka siiyo. marka cabdinaasir insha Allah bidilay kariim waa la qabanayaa hadduu ilaahay yiraahdo dhawaan waa la qabanayaa. si wada jir baan loo wada qabanayaa insha Allah bidilay kariim. marka saaxiib yaal shirgareeya waa barnaamij xasaasi ah. aan rabno in macnaha aan bulshada la wadaagno mar walbo waxaan kaloo rabnaa inaan dhiirigelino bulshada ama shacabka ka soo jeedo deegaanada gobolka Jubbada Dhexe. dad badanna laga yaabaa inaysan aqoonin Jubbada Dhexe inaysan meeshay ku taalo ay soo galay. dad badanna laga yaabaa inaysan aqoonin Jubbada Dhexe meeshay ku taalo ama laga yaabaa inaysan aqoonin meesha kala barto Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. inaysan aqoonin meesha kala barto Baay iyo Jubbada Hoose. inaysan aqoonin meesha kala barto adiga meel walbo ama gobol walbo oo Jubbada Dhexe xuduud leh inay aqoonina laga yaaba ayna ka soo jeedaan gobolka. marka waxaa loo baahan yahay mar walbo in la kala faa'iideysto wixii la isku dhaamana la isku sheego. mar walbana la sameeyo dood cilmiyeed haddaan nahay dhalinta ka soo jeedo gobolka Jubbada Dhexe. gaar ahaan waa saan ognahayba gobolkeena wuxuu la dhacayaa iyo waxyaalo kale oo fara badan oo hadda anaga aan meeshan ku soo koobi karin.
sababtoo ah gobolkaas laga soo bilaabo 2006 aan dhihi karaa up to now shacabka keli oo maanta hadal iyo huun laga laayahay waaye gobolada Soomaaliya waayo waa shacab iska masaakiina shacabka gobolka Jubbada Dhexe ku dhaqan waa shacab aanan aqoonin qabiil waa shacab Soomaalinimadu ku weyn tahay waa shacab isjecel waa shacab walaalo ah laakiin la daryeel iyo dad hor qabto oo indho u noqdo gobolkaas meel soo saaro haday noqoto dhan dhaqaale haday noqoto dhan siyaasad haday noqoto dhan aqoon haday noqoto dhan cilmi dhinac walbaba marka gobolka Jubbada Dhexe wuxuu u baahan yahay in loo wada istaago isweydiinayna hadaan nahay da'yarta ka soo jeedo gobolka Jubbada Dhexe waa maxay sababta loo xureen laayahay gobolka Jubbada Dhexe waa su'aasho ugu weyn oo meesha taalo tusaale mitilan waxaan aan dulmarayaa ayaantii dhaweed dowladda federaalka iyo maamulka asaga iskiis isku doortay ee Kismaayo hadda joogo ayaantii dhaweed markii diyaaradaha Kismaayo laga xiray waxay dhaheen habarta Kismaayo caafimaad darada ugu dhimato waxa loo heystaa dowladda federaalka ay dhaheen okay haddii habarta Kismaayo caafimaad darada ugu dhimato dowladda federaalka loo heysto habarta Bu'aale caafimaad darada ku haysato yaa loo heystaa habarta Saakow dhiig bax ugu dhimanaysa yaa loo heystaa barashadaanta jirib ku haysa yaa loo heystaa waa su'aasha meesha taalo in la isweydiiyo u baahan waay waxaan nahay annaga dhalinyartii ka soo jeedo gobolkaas ilaahayna wax dareensiiyey ama wax fahmi karto ayaan nahay sida wax u socdaana waan dareemi karnaa waana maqli karnaa marka aan rabnaa oo inaan isweydiin loo baahan yahay haddii aan nahay dhalinyarta ka soo jeedo gobolka Jubbada Dhexe maxaan la habboon inaan sameeyno haddii aan nahay dhalinta ka soo jeedo gobolka Jubbada Dhexe sidaan u ognahay Jubbada Dhexe wuxuu ka kooban yahay saddex degmo oo ah Saakow Bu'aale iyo Jirib degmo afaraad oo waxaa jirto waagii Sheekh Shariif in la magacaaway oo laga dhigay degmo lagu magacaabo Salagle waa degmada markaas waxay noqonaysaa afar degmo ay noqonaysaa markii la dhaho Saakow Bu'aale iyo Jirib gobolka Jubbada Dhexe wuxuu noqonayaa afar degmo noqonayaa sidaas marka gobolka Jubbada Dhexe markaan aan u imaano intee kala baro Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe borderkooda waa intee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waxaa kala baro degmada Xagar ayaa kala barto Xagar markaad joogtid oo sidan aad u soo gudubtid waxaad soo gelaysaa Jubbada Hoose markaad Xagar dhinacan kale aad u soo aadid dhinac Buulo Galool Nasriyo ilaa waa Kuurooyin Qalaawiilo Bu'aalaad imaanaysaa waxaad kow intaad imaanin waxaad soo gelaysaa ilaa waa Kuurooyin qabrigii aan wada naqaanay ee qabr daahir iyo qabrigii Cabdullaahi Nuur aadan oo loo yaqaano aadan gabiyo Allahu raxmadee asagana qadrana Allahu raxmadee aad imaanaysaa boondada Bu'aala taagan tahay okay intana intee kala barto marka gobolka Baay iyo Jubbada Dhexe intee kala baro ah gobolka Baay iyo Jubbada Dhexe waxaa kala baro ah meel tuulo lagu magacaabo Raaxoole markaad taagan tahay waxaad dhinaca markaa u soo dhaaftid Baay xaramkaad imaanaysaa waxaad u soo socotaa Baay aad u soo socotaa already Baay aad gashay markaad aad joogto ilaa waa Kuuroon yahay dhinacaana Gedo marka dhulka in la barto oo dhulka qaabku yahayna la ogaado nin aan dhulka ama wuxuu ku sheegayaa dhulka adiga ku dhalatay wuxuu ku leeyahay wuxuu ka dhaadhicin rabaa dhulkaan aqaana war ka soo bilaab Baardheere ilaa iyo Garinley Faafacdoon ilaa Elwaaq Geey tuula u wada naqaana intana waxaad keentaa tuulo barwaaqo waa la wada yaqaanaa tuulo barwaaqadii ma aha dhinaca Baardheere kala jirto oo ku taala borderka xuduuday saaran tahay intana Dhobley ka bilaab ilaa iyo tuula u wada naqaana deegaankan ku dhalanay deegaan baan nahay dad meesha degan baan nahay dad dhul iyo beero ku leh baan nahay waynu is wada naqaanaa reer Jubbada Dhexe si fiican baynu isku wada naqaanaa marka maxaa nagu kalafay in annagoo gobolka khayraadka badan haysano in annagoo dad
ilaahay saa u tiri badii in macnaha haddana dadka aan ka liidano sababta nagu kalafta waa maxay horta maan isweydiinay haddaan nahay dhalinta kasoo jeedo gobolka jubbada dhexe su-aasha meesha taalla in laisweydiiyo u baahanaa midaasa okay maxaa sababay gobolka kelix maanta waa maxay sababta loo xurin la-ayo gobolka jubbada dhexe su-aashaas in laisweydiiya loo baahan yahay waxaan weydiinayaa su-aashaas dadka kasoo jeedo gobolka jubbada dhexe u nasab sheegto aniga ma dhahay jubbada dhexe qabiil jubbada dhexe sidaan ognahay qabiil ma lahan dadka jubbada dhexe degan waa dad isleh oo isla dhashay oo walaalo ah oon isjecel hawuuq isla cuni jiray weligoodba webigi isla dabaalan jiray midka bu-aala jooga waa la yaqaanaa deegaanku ah midka baareera jooga waa la yaqaanaa ninka jooga ilaah waa kuruna jilib jooga si fiican baa loo wada yaqaanaa waan is wada naqaanaa marka waxa meesha taallo oo loo baahan yahay hadda in laga hadla loo baahan yahay waxay tahay sababta loo xureen la-yahay gobolka jubbada dhexe waa sabab maa waa inaan isweydiinaa aan wada fariisanaa horta haddayna aan nahay dadka kasoo jeeda gobolka jubbada dhexe haddii dalkii la joogo iyo haddii dibad la jiraba waa in laisweydiiyaa su-aashaas kow su-aasha markii laisweydiiyo waxaa soo baxayso wax meesha yaallo iyo qodobada u baahan in laisweydiiya qodobo badan oo banaanka aan oolina banaanka soo baxay marka waxaan rabnaa aan dhiirigelin halkaan oga diraya iyo bogaadin dheer halkaan oga diraya shacabka kasoo jeedo gobolka jubbada dhexe warniyow deegaan walba ninkiisaa dhisto I'm telling you deegaan walba ninkiisaa dhisto dhul nin u lahayn ma dhisin karo deegaan nin lahayn ninaan deegaankaas u dhalanin inuu u dhinta lagama yaabo deegaanka annagaa iskale annagaa u dhalanay annagaa kasoo jeedno nacafidiisa annagaa cunayno wax walbo annagay noqosayaan waxaa loo baahan yahay haddaan nahay shacabka jubbada dhexe in micnaha aan dhabarka iska dharbaxno oo aan indhaha isku qabanno qaab alla juhdi iyo dadaal fara badan aan ku bixino qaab walbo aan u mari karno oo deegaankaas oo qaab walbo oo deegaankaas nabad iyo baraaro loogu heli lahaa aan u wajihi karno inaan u wajahno manin wal maalinkiisu dhimani maalinkaada in maalin lagugu daro ha ka sugin never ever ma laga yaabo marka waxaan leeyahay shacabka jubbada dhexeyow dhalinyarta jubbada dhexeyow waxaan aan idin leeyahay gacmaha isqabsada oo istaaga weligiinba gacmaha is itaysiteen waa iska wareyseen dad is yaqaanaa tihiin waa la iswada yaqaanaa deegaankaas si fiican baan isku wada naqaanaa deegaankaas aan u wada tashano aan isku tashano haddiina deegaankaas loo wada tashanin oo aan isku tashanin wallahi wax tan hadda taagan mid kasii daran unbaa imaani mid waa midda kale waxaan leeyahay ninka maanta qurbaha joogo oo wax bartay maadaama markaad wax baranaysa aad iskuul aadaysa waxaad wax u baranaysa aad iskuul aadaysa shacabka aad wax u baranaysa iskuul aad aadaysa hadday maanta macluul iyo gaajo la dhamaanayaan soo waxbarashadaada maxay tari waxbarashadaada waxuma tarayso tusaalo waxaan kasoo qaadanay cabdinaasir tooti oo ayaan Ismaaciil lagu xiray wuxuu ka mid yahay khayr Allah siiyo walaalkay aadna waan uga xumahay wuxuu ka mid yahay dhalinta ugu firfircoon oo kasoo jeeda gobolka jubbada dhexe si fiican baan u wada naqaanaa cabdinaasir haddii uu deegaankiisa u hadlo oo uu dhowr deegaankaas ba saas maxaa loo yeelaa haddii uu hadlo xabsi lagu tuuro ama la dhibaatay dhibkeeda ay leedahay ninka waa ka hadli karaa there is a freedom of speech adduunku waxaa jiro qofka wuxuu xoriyad u yahay codkiisa asagaa iska leh wuuna hadli karaa micnaheeda ma ahan soomaalida waxaa ka qaldan ma ahan micnaheeda haddii aniga aan codkayga ama aan hadlo ama gaajideyda ama aan dhaho war aan dhibkaasaan qabaa haddaan dhaho inaan cadow ahay ma aha qaabkaas ma aha aniga inaan hadlo inaan codkayga dhacsado waa ku saxsanahay in micnaha aan dadkayga u hadlo oo shacabkayga dhibaataysan aan dhibaatada ka saaro haddiiba aan cadow ku noqonayo weligeed cadow aan ahaado waan ogolahay cadowtinimada marka dhalinta gobolka jubbada dhexe kasoo jeedo war haddaad dal joogtay haddaad dibi jirtidba cidna kuma maqno ceelna kuma qadno adaa isku maqan adaana eel isku ah cid kale aad ku tashanaysidoo maanta joogto ma lahan marka waxaa idin sheegayaa oo aan idin leeyahay haddaad kasoo jeedo gobolka jubbada dhexe waxaan leeyahay qaab alla qaabku aad ku istaagi lahayd ama aad walaalkaa maanta bu-aala ku dhibaataysan ama walaalkaa jirib ku dhibaataysan ama walaalkaa saako ku dhibaataysan ama walaalkaa salal ku dhibaataysan qaabkii aad macnaha ku hor aad dhibaatada uga bixin lahayd waa inaad
ku fikirtaa aad ku soo kaxdaa aad ku xisaabtantaa aadna ku dadaashaa weji alle wejiga doona ha ahaadee war adduunkan nin walbo maalinkiisu leeyahay maalinkiisu nutay waxaan idin sheegayaa gobolkaas caqabadaha ugu badan ee hadda loo xireyn la-ayay waxay tahay hal nin oo siyaasi oo sheegto oo gobolkaas u dhashay ma jiro oo siyaasi caan oo liiqaano maanta gobolku u istaagaya la ma jiro kan siyaasiga aan waa caado qaadate tusaalo kuwa hadda Jubbaland joogo aniga markaan ka hadlo gobolka degmada aan ka soo jeedo markaan gobolka aan ka soo tag degmada aan ka soo jeedo Sheekh Axmed ka soo jeeda le waa gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland le gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ninka la leeyahay saako ma sheegto hatta meeshi inta tuulo saako hoos imaata taamiiqan so nin aan deegaanka taa u dhalino wixii ka soo galay wixii ka baxay aan aqoonin so metel seel u dhaa waa wax jeebka laga soo baxsaday oo la iska dhul dhigtay marka kullay wax walba waqti leeyihiin wax walbana way dhamaanayaan maalin bay imaanaysaa in la isla xisaabtamo tagaysa maalinkaasna way imaanaysaa laakiin intii maalinkaas la gaaray ka hor waa inaan dadaal bixino juhdi iyo fara badan aan gelino gobolkaas qaabkii lagu xoreyn lahaa gobolkaas qaabkii shacabkiisa la isku keen lahaa gobolkaas qaabkii nabad oo u istaagaan dhalinta gobolka Jubbada Dhexe ma ahan nin walba hadii uu meel yaro fridge yaro cunno la geliyo haduu helay ama qurbaha haduu imaado ninka ka dambeeyay inuu ilaawo ma ahan waxa adduunku ugu xun shakhsi meeshuu ka soo jeedan ilaaway meeshuu u socdana aan garanaynin sorry shakhsi meeshuu ka imaadana aan garanaynin meeshuu u socdana aan garanaynin adduunku ugu xun soo hadana shacabka Jubbada Dhexe ka soo jeedo waxayna noqonay ama dhalinta wax garadka ah oo wax fahansan maanta ilaahay wax fahansay waxaan noqonay nin calooshiisa bes la fikiraayo calooshiisa bes la dalaadhacaya noqonay shacabkii iyo maatadii iyo hooyooyinkii iyo dadkii naga dambeeyay oo anaga nagu tirsanayo oo anaga xisaabsanayo warba uma hayno waayina kama hayno marka niyow midaas waxaan idin leeyahay midaas laga fiijignaado haday jirtana hadda iyo wixii ka dambeeyo waa inaan istaagno oo aanan isgarab istaagno oo hal meel aan ka soo wada jeesno oo aan u midowno aan weydino dawladda federaalka aan la wada fariisano oo aan dhahna sababta lagu xoreyn lahayo gobolka maxay tahay haday hoo noqoto haday xiil noqoto waa inaan bixino oo aan taageerno meeshii wax naga jiraan iyo meeshii aan wax naga jirinba inaan galno sifo wax nooga soo baxaan marka dhammaan waxaan idin sheegayaa asxaabta Soomaaliyeed meel walba joogtaan qaar ahaan waxaan la hadlayaa shacabka ku dhaqan gobolka Jubbada Dhexe waxaan leeyahay hal isku duubnaado hal isgarab istaago hal isku tashto mar walbo goor walbo iyo xilli walbo saaxiibayaal saad u ogtahan baan waxaan jeclahay gobolkaas in shacabku uu ku nool ama shacabka ka soo jeedo nabad iyo reen inay wada helaan ma ahan reer hibil anoo fiirneen reer hibil anoo fiirneen in adeer waxaan leeyahay shacabka nin walbo ku abtirsada ama nin walbo ka soo jeedo deegaanadaas waxaan rabaa in micnaha wax alla wixii oo asaga miisaaniyada u lahaa deegaanka inuu helo qaabkii deegaanka xoreyntiisa lagu wajihi lahaa la wajo marka waxaan kala sheegayaa dawladda federaalka waxaan ka codsanayaa in fiirmo gaar ah ama indho gaar ah loo yeesho gobolkaas qaabkii lagu xoreyn lahaa caasimadeena Bu'aale qaabkii lagu xoreyn lahaa hadii Bu'aale la qabto what I believe waxaan aaminsanahay aniga shakhsiyadeeda Bu'aale hadii la helo Bu'aale isagoo 55 km isku jiraan so 55 km is nothing waxa waay saan ognahay ninkii subax Bu'aale ka baxay ninka ka baxo Bu'aale ka baxo habeenkeeda kale wuxuu tagayaa Jilib saan ognahay waan wada naqaanaa inta isku jiraan iyo wadooyinkii iyo qaabkii iyo intaba waan fahansanahay dad deegaanka ku dhashaanahay dad deegaanka u nasab sheegtana waana marka niyow insha Allah biidilaahi kariim asxaabta Facebooka haduu ilaa yiraahdo live-ka oo ah dhiirigelin bogaadin inta ka soo jeedo shacabka gobolka Jubbada Dhexe inta qosayso insha Allah waan wada doonaa haduu ilaahay yiraahdo waana wada hadli doonaa laakiin su'aasha jawaabteeda wax looga fadhiyaa ama looga baahan yahay cid walba oo ka soo jeedo gobolka Jubbada Dhexe waa maxay sababta loo xoreyn lahayo gobolka Jubbada Dhexe waa in la isweydiiyaa hadii aan been sheegin ciidan uma yaro hadda nin Bu'aale ku dhishay maanta ma la dhigi karo ciidanka Jubbaland kuma jira ma la dhigi karo way tuurin maqa anaga aan naqana
in adeeradeena habeen imaalan joogaan Baardheer ay tuuran yihiin Diinsoor ay tuuran yihiin Bu'aal ay waxay tuuran yihiin Doble ay joogaan Kismaayo ay joogaan dad badan ay joogo Soomaali weyntii ay joogto dhalinyaro fara badan oo annaga naqaano oo deegaan ku dhashay habeen imaalan soo jeedo deegaanka qaabka lagu xuraan lahaa fikray ku xisaabtamay marka Soomaaliyeey haddaad ka soo haddaad ku fikiri jirtay gobol maliyid niyo gobolkaada ku tasho adiga isku tasho nafsadaadana ku tasho maamul ha ku tashanin dawladna ha ku tashanin dawladiiba waxa way maalin walba waxay ku leedahay waa la xureyni waxa way xureen ma jirto maamulna asagana waxa way waa kan 8 sano iyo 9 sano meesha joogay waxba noo qaban weeyay waxba noo meey annaga marka shacabkeena waxay la micna tahay shacabaan waxa ma dhigi karaaba Soomaaliya ma ka tirsano sababtoo ah waxa way shacab haddaan been sheegin taariikh ahaan waxaan ka warhayaa shacabka Jubbada Dhexe dawladda siyaad bari ma ka warhayninba tusaale hadda degmada aan ka soo jeedo 72 ay degmo noqotay markii madaxweynihii ugu horeeyay oo degmada Saako u tago 72 bishii shanaad Jaale Maxamed Siyaad Baro ahaa bishii shanaad uu Saako u tagay madaxweynahaas ugu dambeeyay oo ugu horeeyay Bu'aalana waa saas iska dhaaf ayadana jilibna waa ka sii daranta weliga dawlad ma ka warhayninba war shacab waxa uu u baahan yahay nabad iyo in loo helo u baahan dad beeraley oo beerood si loo fashiiqaano way dad ayaga wax soo saar la way qeyraad Ilaahay siiyo way waa shacab ayaga iska nimcaysan nimcada Ilaahay u dhaliyo way Ilaahay u dhaliyo garin la yihiin adduunkuna waxa ugu xun dameer marab lagu rar hadaad noqoto adduunka kaas ugu xun annaga markaas hadii aanan haddaan iscaayayna aan isku gafayna ima ahan qeyrad un baa iga keentay inaan iscaayayna waa laga fiican yahay laakiin waxaan leeyahay dhalinta siyaasiyiinta indhaargaradka ulmaadiinka odayaasha waxaan leeyahay gobolkaas ha loo wada istaago ha loo wada dhamaado qaabkii gobolkaas gacmaha lagu soo gelin lahaana hala keeno halkeedii ilan waan daalnay saan wax u sugayni waa daalnay waxa way ma ogtahay raaween waxay ku maamaadaa aw shay buu munduba u siin man ku fadhi marka waxaan ula jeedaa midaas maamulkan oo meesha ka dhisan aan uljeedadiis u wataayo sababta maamulkaasaan ula socda waxaan u leeyahay aw shay buu munduba u siin man ku fadhi marka maamulka meesha joog anaga waxba kama sugayna man u fadhine dhinaca dawladda federaalka baan aan hoogeer aan indhaha ku haynaa marka maasha Allah dhammaan asxaabta Facebook ku xiran saaxiibaha aan ku nahay oo una subsheegto gobolkaas aad baan idin salaamayaa aadna waan idin jeclahay Soomaali weyn meel walba joogtaan sidaad u ogtihiin ba aniga waxaan mar walba aan jeclahay ama mar walba aan ka dankadaa shacabka gobolka Jubbada Dhexe sababtoo ah deegaan nimaan u dhalanin kama naxo ani deegaankan u dhashay naxdinta iyo dhaqaaqa iyo dhiigga waxa iga keenay deegaanka dhalashada aan u dhashay way haddaan deegaankan u dhalan lahayn maanta inta idin soo horfariisto kama hadasheen dhibaatooyinka iyo meesha ka jiro marka waxaan idin leeyahay reer Jubbada Dhexe oo isku tashta islana tashta islana fariista mideeda kale mar walbo mahmahada waa soo qaataa waa maamaha rahweyntu waxay tiraahdaa tugaar meelika duma tilaabta mayka kuuraa way intartiibsadeen marka uljeeda oo la socda meesha tugaar baa ku geed baa ku dunsan oo qodaxyo badan wadada dhan qodaxyo yaal qodaxdaas marka qaabka looga bixi karaa waxay tahay markaan sii micneeyo micneeda way qodaxdaas marka waxa looga bixi karaa waxay tahay in micnaha la tataagsado haddaan la taagsadeen qodax aan tabartaa ahayna kugu tagi marka waxaan u leeyahay shacabka Jubbada Dhexe nin walbo oo aad u aragtid inuu saaxiib dhow kula noqon karo oo aad u aragtid inuu micnaha shacabkaaga iyo maatadaada macluush gaajada hayso wax u tari karo aad u aragtid la saaxiib gacmana u dhib marka waxaan idin leeyahay saaxiib yaal dhamaantiina waa wada salaamintihiin waan idin jeclahay galab wanaagsan maashaalka idin wacnaado qasatan gobolka Jubbada Dhexe dadka ka soo jeedo one love one people idin leeyahay insha Allah biidilaahi kariim wax jinsiyad midab soo la ma jiro sida awal hore aan isku ahayn sida isku dhaxgali jirnay aan asxaabta u ahayn waxa way Soomaalida iska dib badan tahay laakiin waxa way waxaas dhig looma dhigayo hore laga sii socdaa danaada laga fiirsadaa
waxaan idin leeyahay galab wanaagsan galabta idin فيديو شير ده لايك أنا سارة إن شاء الله وبإذن الكريم وحواي شير تبدية نين والبو قبل كسو جيدن فيديو تصية لشير قرية هانا مقلو وحان قالوا لاست بدلو دليست ميد وقدم بيسو وحان هالكان أن باقي جيدين رجع حلوان هذا الشيء هير فدرال أما هيل معمل قبلات اسكو شيء هو جيراني وحان لا يهاي ديجان هذا كسو جيدن شخصي والبو وكان هاد ديجان كسو جيدن hadday deegaanada ka soo jeedaan oo u dhasheen way ka nixlaayeen oo ayagoo ka hadlaayo mis wax deegaanada hataa hadalkooda hayaa la maqli lahaa marka waxaa taas daliil idinku ah ama cadeen idinku filan in ay ka soo jeedin deegaanka ama aysan u dhalanin oo macnaha magac shaati iska gashay haddii shaati iska gashay meesha ay imaato dhibkeeda ay leedahay marka insha Allah waa salaamintihiin khayr baa idin rajeynayaa habeenka maalinta idin wacnaato galab wanaagsan waxaan idin leeyahay salaan sara idin taagay insha Allah noona sheer garay